calanka dhowreysa inuu dalkoodu dhismiyo dhaqanka doonaysa, inkastoo dhallaan iyo gabow ciidan lagu dhaato, ondheeligow diidnayo xididka loo dhaabay dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne. Waa mar kale iyo barnaamijkeenna sahanka suugaanta, codka mugga iyo miisaanka leh ee idin soo gaadhaya. Waxaan u malaynayaa inaad garateen, waa cabdilaahi macalin axmed dhodan. Rabbi ha u naxariistee maanta gabaygiisa aan jeclahay inaan idinla wadaago, islana falanqaynaa, waa tixdii dhugasho 1927 ayuu duubay gabaygana uu soo shac saaray qaryaan dhodan. Wuxuu ka duubay idaacaddii qaranka Soomaaliyeed. Waa waano, waa waxsheeg iyo baraarujin uu ummadda ku baraarujinayo tacabka inay u jeestaan iskuna tashadaan gacmahana aysan horsanin. Waa tix runtii aada u miisaan culus, soomaalida taqaanaan ay jeceshahay, dhextaalna ay u tahay meelo ka mid ah. Macnuhu waa dhiggaa lama barye ee ceeb ka dhowrsada. Haddaba tixdan waxaa mudan aanoo idiin sii dayn doona tixda, si fiicanna aan u wada dhegaysan doono. Waxaa mudan inaynu sheegno dhirta soomaalidu wax ku daweyso ayuu wuxuu ka sheegay dhir 10 wamaasaad ah ayuu abwaanku xusay dhammaanna soomaalidu ay wax ku daweyso. Waxaa ka mid a dharkaynka, dhirindhirka, dhammaajada, dhigsaarka iyo kuwo kale oo badan oo ay ka mid yihiin mawaha iyo dhamasta iyo uneexada iyo dhirahaas ayuu inoo sheegay abwaanku sida wax loogu daweeyana wuu yaro tibaaxay. Wuxuu kale oo xusid mudan oo gabaygan ka buuxda mahmahyo uu ku dhex milay si farshaxanimo lehna uu ugu dhex ridqay tusaalayaal qurux badanna uu inoogu soo qaatay. Waa hami wadaniyeed iyo dhaliil uu dadka ku kicinayo ayay ahayd. Sidoo kale waxaa ka buuxa ereyo cusub, bal tixda aan isla dhegaysanno dhammaadkeeda ilaa iyo gunaanadkeedana aan bal isla soconno, ereyada cusub ee ku jirana aan isla fiirinno. Soomaalidan dhiidhiyay dhaqan ma qashinay, dhankastaba ha joogee dadkan dhiirigelinaynay, dadkan dhiiga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsiinay, runtii loo dhakaabiyo dadkan dhabada u sheegnay, dharaariyo habeen qayladan kor u dhawaaqaynay, ujeedada dhankii loo watay ee layska dhaadhiciyay, intaa dhinac marsani waa kuwaan garasho dheerayn, intaa dhinac marsani waa kuwaan garasho dheerayn. Caqligay ka dhaawacan yihiin walaashay dhabaye, dhandhaama baas waxaa ka dhigay dhuunraacnimaye, raggiisi aabayaashan dhalay baa dhaafay hadal weyne, hadal weyn mamayadinoo dhehen midan kasoo dhigay, kasoo dhigay intaad sacaabada u dhigan lahayd nacab ku dhuudayaad, si u dhoomo inaad buuxsatay oo dharagtay ku moodo, dhafoor xun iyo cadowgaagu yuu dhubni ka garane, waxaa loogu soo dhaashadaa dhuux sagaarahay. Markaad hadalku gestu u dhacay si dhadhamisana, dhudhunkeeda taala ma lahayn dheefka raasaday, macnuhu waa dhiga lama baryee ceebka dhowrsaday, wanaagii dhulkiisana qofkii dhibiya howlmooda, howlmooda ee caloosha inuu dhansadiyo dooni dhacadiidka, dhacadiidka ee ay waaladii dacar dhegweyn uga dhaananaato, uga dhaananaato iyo dhuuntakii wuxuu marshiyo lacagii dhandhanto, oo sidaa dhurwaagii ka dhigan cunaye dhiiggiisa, dhiiggiisa labada dhammaansan ee qalbiga dhagaxa loo saaray, waa dhega dameroo kale waxisma dhammaane. Haddii dadka lagu aamino hoggaanka dalka hurmuudka ahi dhuunraac uu noqdo, taa dhoodaan sheegayay, waxaan filayaa maalintaas maba joogine male abwaanku wax soo socdo sii saadaalinay. Iyagana khasaara ku dhicii oo dhantaalbadiye, dhantaalbadiye insha allahu kii xumaa dhisa wuu dhutinayaaye, wuu dhutinayaa kii dabin dadbaayabaa isaga dadka hawgalaye, aan ku dhaafo meesha dadkan dhimane noolayne, dhallinyarada soomaaliye calanka dhowreysa, calanka dhowreysa inuu dalkoodu dhismiyo dhaqanka doonaysa, doonaysa
inkastoo dhallaaniyaa gaba wiciidan laagu dhaato ondheeligow diidnayo xididka loo dhaabay dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne dhaqdhaqaaqa meelaan casrigu weli ku dheerayne dhabahaan maraynaya libtuna way isku dhowdahay dhirta iyo dabayshiya dhulkiiyo dhefta iyo ciidda wax dalkeenna lagu dheehayoo dheeriyaa badane markaase aad u sii dheehato dhugata soomaali dhimiiriyo garad waa qabnaa fira dhumuweyne maskaxda dhan hadalkiina waa dhihin naqanaye oo qaarkeen murtidaysoo dhuftan waabad dhaygagiye dhaqsahoru marka niina wuu dhagaagsanaynaaye iscalqankanoo dhiman maxaan uga dhabcalowle dhurde malaha dhuuxiya lafiyo dhibsanuu muruqe dhirtana waa ka miduu ka dhuuray lala dhammayaaye intaan ubuuxu dhaadhine ku yaalanta dhaladida ee uu mankuna dhaadan yuu tacabdhitaystaaye hadhowguuse wuxuu sii dhigtiyo malabka dhuuqaye haddaan eegno dhunyaale iyo anigan dhodana bilowaad migii aanuu dhashay baan yaree ku dhamaaye gedaha dhulkiiyo hawlkarnimo igaga dheereeye aboorkuna dhareeriya wuxuu ciid isugu dhoobay ama uu dunduumada uga dhigay ama uu dheeraystay wajina udhiilada ka qabay inuu ka dhuntaaye haddaan cadowga soo dheelmadka la iska dhuruufin dhexda maalintu ka gale ee dhagarna ku geysto dhiriifiyo qorooro sida runtaa kama dhiciyaane allah u naxariistay qaryaan dhoodaan markan uu ina leeyahay haddaan cadowga soo dheelmalkaa la iska dhuroofin marka cadowgu dabinka kuu qoolayo haddaadan iska fahmin dhagaraha laguu dhigayo iska fahmin sida laguu wanjalaya iska fahmin maalinta uu kula helo dabinka meel aad ka noqoto ma joogtid wey tusaale cad haddaynu usoo qaadano markii soomaali la qaybsanayay ee dalkeenna lakala qaybinayay ee nin laba bahooda dhexdooda xariiqa la marinayay midna la dhahayay dhankaasaatay midna dhankanaatay la dhahayay soomaali way joogtay way joogeen laakiin waxba lama weydiinayn waxay ahaayeen dad isliif ah oo la gumaysanayo oo keliya xaabada loo diray cashuurta laga qaaday oo dusha laga raray ahaa in dheergarad in la noqdo cadowga soo dheelmadka ana laga hortago ayuu abwaanku inagu baraarujinaya wax kastana waxay odhan jireen soomaalida kuwii ku mahmaahi jiray cadowgaa kuma mooge eh qalab ha moogaanin sida aada cadowgaaga isaga dhicin lahayd iyo farsamadii iyo hubkaad iskaga dhicin lahayd iyo taatikadii ha moogaan isagu kuma mooga cadowga laakiin adigu ha moogaane dhiriifiyo orood sida runta kama dhiciyaan dharbaaxadu intii ka fogta ee soo dhabacanayso soo dhabacanayso lama dagabsade waa inaad dhabu daarintaaye markaasaa dhangeeda loo gurta dhaxla diriraaye oo dhowrta laysaga gudba dhacama waaweyne geedaha dhafma lagu yidha waisku dhonkaniye digbaan udub ku taagay on ku xidhay shay dhagaatiyay mana dhalliicsan adalkii anun ka dhubqaliyine dhabqiina maysatan sheegayaa sida dhallankiiye jalkay dhegayso macnaha wan ku dhaadhiciile cudurada wax dhaawaca jira lalala dhukamayo ee sidaa dhimbilaha dabka kaga dhagsiinaysa iyaa gumaysi dhuugiya ka daran balcadii dhagaxa waynuu dharkaaga baafurtiyo dooni dhaxalkaaga labadaaba wixii ka dhacsha ma aha dheldheele mid walba waa dagaal dhifle oo dhubka loo darowe waxyaalahan dharar noolida tana mandhugano waxyaalahan dharar noolida tana mandhugano dhakhtarnima ka soo qaad bal waa ku dhildhiilayaaye
سيقال دكتور يا أنا هادر كنكي وهدان ديرين دير سوهرشو سوهرشو وانت ما جيه كدرو حبكت ديك سارك ديك سارك وانت الحرادي وانت داريك سوبحشو سوبحشو ودبال كانو دوشي ودبو دار داريستو كولي بوك تدايما ونوضان لما دليلين من لندو همبانا ايما حانتا ودوغان واي هدان سلام دادر قطو دوندس حديد كيدا حديد كيدا ونحاليك دنكاك سوحيدون دينا قول اللاتشو قول اللاتشو ونوالو هوس ديگا بي يسو دي بديو بغداي انو دي بغتف ليا باقريا هاوهي كسو ديغا هدان ولي بداحن مويو دمستان وقيو وقيو وندالكو هذا شيلو دلك سبحشو سبحش إني دبر كتاو ونغدا ويودو داي من اندو هم باناي محانتا ودو ينواي مركيوني حريس داري دي درب كدو قودو دور قيدين تنصر وچو دم عير تبسيو مركي دودي غرتي عمري ودي دي كسو دايو سو دايو دودن لغو مراجي انتن حوغي سوغو داو سوغو داو دايدان كتوچي وحان درغ كسو ميرو كوب دورسون انتن سي ديكتو دبابا وورشو انشين ودناني يهدان دونتو بوغا كينو كينو انتا ملوالو سوشتو دبو تموشيدو On tas natal tadil garsha kula dado beyo Duban kul ke so bahdo din asus no goto Of dil maya so turta yo karu di manaya Hadan hidit sinta kaga dufto andash kaga siyo Laksa inu bilsu labo wadi ghi karay sayib Man nindu hambana ay mahanta udu gawaye Tadki du madi malari yadu kula adib da wain ya ya Man nindu hambana Hanta udugan way da farur dunka lagu qasiyo dayga buruqdiisu dilqe maayna reebteen waxbaba ayay dur waadiline diditiida kamallida teen laygu dhaawayaay man nindo ambaanaay ma hanta udugan way hoyalaay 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 Allahu naxariiste runtii waa murti waa talo waa waano waa wacyigelin waa wadaniyad waxa ka buuxa erayo cusub markaan leeyahay erayo isticmaalkoodu yaryahay af Soomaaliya ayaa ka buuxa waxa ka mid ah dhagaati waxa ka mid ah dhunkaal waxa ka mid ah dhigiyo udub waxa ka mid ah rays waxyaabahaas oo dhan isticmaalkoodu hadda Soomaalida dhexdeeda kuma badnaan filay intaas ayaan ku soo koobayaa barnaamijka sahanka suugaanta oo aan maanta ku soo qaadanayna tixdii dhugasho ee abwaan qariyaan dhoodaan rabbi ha u naxariistay إنتين برامج لما ذا كوكل بدونه في أمان الله